muqaalka saarna een isagoo cadeyna oo dhameystiran ee bartaydu ugu soo gudbinaya oo si fiican ugu bogan doontaan dad badan oo isweydiinayna ay halkan kaga bogan doonaan urursanayo iskaashanaya dadka nacabka ku noqonaya qofkuna hadii uu isdhexgalka bulshada u badiyo caqabadaha noocan oo kale uu la kulmaa waayo uu youtuber keliyata ee ugu safarada badan ee ugu socodka badan ee ugu dhaqdhaqaaqa badan ee ugu followyada badan ba qof walaalkaaya oo youtubera oo maanta hadduu xitaa youtube ka baxaarsay aqadiisa aniga adiga kugu soo wareegeyn aniguna aanan helayn macnaha inaad daba socoto maay dhibaato kugu ahayn haddii maanta arsaaqadiisa xitaa la helayo anaaba mucaarid kuwaad noqon lahaa bayaan inuu ka helaana arsaaqada ay soo gaadho laakiin waxaan ogahay inaad adna aanad waxba helayn anaana waxba helayn laakiin qof waliba uu helayo arsaaqada isaga sida gaarka loogu qoray ilahay ugu qoray assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulanti waa anagu wanaagsan idilaantiinba akhaarta qaaliga bogstiga dacaliisa ka joogtaan muuqaalkan arkay iyo sidan moodayey iyo siday noqotay iyo waxaanan ka filayn oo ka soo baxay meesha macnaha waxaanan filayn ayaa ka dhacay si kastay ahaataba dee arrinta tiktokta taallay ee baraha bulshada taallay waxay ahayd hees la dul saaray oo lahayd waa laga garbaxayaa waa lagu muus baa la kala goynaya oo la cunaya haragga la tuuraya haraggii muuskii dal soo dubaa la odhanaya waa laga garbaxayaa ya hees tabcal muus la cunay maarto galkii lagu leeya waa laga garbaxayaa adigu anyway wax kastaba waa lasoo duldhigay anyway heestaas ama muuqaalka saarna isagoo cadeyna oo dhammaystiran ee bartaydu igu soo gudbinaya oo si fiican ugu bogan doontaan dad badan oo isweydiinayana ay halkan kaga bogan doonaan inuu sii kee yahay iyo inaanu ahayn muuqaalkaasoo dhammaystiran macnaha halkan muuqaalkan aan hadda aan ka hadlayo aan idiigu soo daraya cadeynaad ku qanci doontaan oo dhammaystiran midda kale ay isweydiinta mudanna waxa weeye bulsho badan iyo dad badan oo waxaa jira aad mooddo inay mucaarid ku yihiin ziki kaba soo qaadba ziki waaba nin xun qof bil abaala qof aan dantiisa aqoon oo qof sidaa kale ah kaba soo qaad intaaba inuu yahay miyaane ayaan dara ahayn in maalin walba lacag xagto oo lasii jiijiito oo boqol been abuurood laga soo sameeyo oo boqol fadeexadood laga soo sameeyo taas mana ayaan dara qudhigeed aanay ahayn macnaha in maalin walba qof walaalkaaya oo youtubera oo maanta hadduu xitaa youtube ka baxaarsay aqadiisa aniga adiga kugu soo wareegeyn aniguna aanan helayn macnaha inaad daba socoto maay dhibaato kugu ahayn haddii maanta arsaaqadiisa xitaa la helayo anaaba mucaarid kuwaad noqon lahaa bayaan inuu ka helaana arsaaqada ay soo gaadho laakiin waxaan ogahay inaad adna aanad waxba helayn anaana waxba helayn laakiin qof waliba uu helayo arsaaqada isaga sida gaarka loogu qoray ilahay ugu qoray oo qof walba ilahay u qoontiyay waxyaabaha sharafta layaadana waxa weeye waxyaabaha qof kasta inuu ilaashado ay qurux badan tahay marnaba anigu muuqaalka markii aan daawaday waxa aan ku dareemay ee aan ku ogaaday inaanu siikii ahayn waxa caddayn iga ahayd muuqaalka uu soconaya ninku muuqaalku qabanaya macnaha fideoga ayuu ninku qabanayaa markii uu ninku fideoga qabtay ayaan idhi maahanigan ziki aniga fers one markaasaan xaqiiqsaday inaanu ahaynba sababta aan u xaqiiqsaday waxa weeye siige waa ninka keliyata ee muuqaal xitaa dadka kale uu la duubayo boqol jeer ka fiirsada boqol jeer buu ka fiirsadaa haddaanad kuba sigeenin bade inaan waxba kula duubin bade aan ugaaba degiiba marka qofka halkaa taagan midda labaadna og in intaas oo kun oo qof ku dhegan yihiin muuqaal sabab iskaga duubaa meesha ma taalo waxaa laga yaabaa inaad iska leedihin waa iska difaacaysa ama aad ka soo qaataanba hadallada aan leeyahay bam youtubera badan baan arkayay dhallinyaro badan baan arkayay dad kala duwan baan arkayay soo dirayay oo iiga dhigay inuu haysagay laakiinse inta waxa leeyahay ma aha caddayntaasoo dhammaystiranna hadda ayaan idin tusayaan bartan waxaad ka arkaysaan nin hindiya oo bidaar leh oo macnaha timuu badhgo-een ma fahanteen kadib kan ayaa waxaa lagu sameeyey kalar baa lagu daray mugdi baa laga sameeyey kadib qaab ahaan aad buu ugu dhowaaday inuu loo eekay zizike macnaha aad buu ugu ekaaday taasi laakiin way fashinantay instagram-ka zikeen ood kasoo arki kartaan muuqaalkuna dhammaystiran dee kolley meelaha waad ku aragteen ama qaybo ka mid a sababta loo qirqirinayay muuqaalkuna wax kale maaha ee muuqaal veyga inuu yahay oo la doonayay ninka in lagu sharaftiro ayay ahayd balse qof kasta wixii uu yahay ayuunbuu ahaanayaa qof kastaana wixii alla ka dhigay
ayuu baahanaya waxa weeye 800 iyo dhowr iyo 6000 oo subscribers ay socdaa macnaa 9kii wax yar baa uga dhiman macnaa milyankii baa mu gaadin koow qofku laba cadaw u yeeshaa marka koowaad wuxuu yeeshaa cadaw aan ogeyn oo qof kasta oo talaabo yar qaada Soomaalidan way ku dhigtaa way xasadaan way xumeeyaan way caayaan way aflagadiyaan way daba galaan waa koow talabaadna qofku markasta uu bulsho iyo dad dhex galana bulshada iyo dadka uu dhex galay waxa uu ka helayaa laba shay qaar isagu ku gafo iyo qarigii ku gafa kuwa isagu ku gafay qaar baan cafinayndii kuwa isaga ku gafayna qaar baa laga yaabaa inuu isaguna cafin waayo kadib halkaa waxaa is urursanaya oo iskaashanaya dadka nacabka ku noqonaya ee ina isagu sabab u noqon karo inuu isagu ku qaldamay ina sabab ay u noqon karaan in iyagu ay ku qaldameen isaga qofkuna haddii uu isdhexgalka bulshada uu badiyo caqabadaha noocan oo kale uu la kulmaa waayo uu youtuber keliyaata ee ugu safarada badan ee ugu socodka badan ee ugu dhaqdhaqaaqa badan ee ugu followyada badan ee macnaha activity ama dhaqdhaqaaq fara badan oo dhinac walba leh sameeya hadday tahay jilaanimo hadday tahay fanaanimo hadday tahay youtubernimo hadday tahay followgnimo hadday tahay waraysiyo hadday tahay reaction macnaha Facebook ama YouTube-ka waxyaabaha la soo dhigay gaarka ah macnaha YouTube-kiisu ku soo koobay oo macnaha wixiiba waa laga helayaa haddii maanta staada baad wax aanu samayn oo aan filin ahayn oo aan riwaayad ahayn oo jiraanimo ahayn oo fanaanimo ahayn oo YouTuber-nimo ahayn oo samayn ma jirto taasina waxa weeye waa dadaal isagu dadaalayuu isleeyahay meel isgaarsiin balse dadkii uu doonayay wax ku dhex noqdo qayb ka mid ah haddii ay sidan samaynayaan ama fadeexada noocan ah u bandhigayaan ma garan karo waxay ka faa'iideeyaan ama ay ka helayaan beentu meel ay ku dhamaatay leedahay laakiin xaqiiqada iyo runtu meel ay ku dhamaatay iyaduna leedahay beentu way dheeraysaa laakiin ha dheeraysa meel walba ka daba dhacdee runtu unbaa disha aakhir marka been iyo runba hayaacan laakiin runtu ba xaasil ka noqotaa si kastaba ahaataba taasna waxaan ka arkayay in anigu dee aan u arkayay in dad badan ay xumaan iyo uquuriwaa nololeed ay tahay waan ayaan dareenteeda leeg in la iscafiya qurux badan waxa weeye dadka waxaan ku sameynayaa hadduu isagu idigu gafinay iska cafiya haddaad idinku gafaysaan adi dulmiga ka daaya qof lama dulmiyo dulmigana lama jecla ida subaan oran lahaa muuqaalkaasna totally marnaba isaga maaha manaana ka filayn ziike mana ka fili doona dee ismiliyidi wad ka fili doontaa because qofku markuu ogyahay inuu cadow badan leeyahay isaga naftiisa iyo jirabtiisa ka jecel inuu isilaaliyo tay ziike uu waashoon baan oran lahaa mar haddaa waxaan hadduu sameeyo odad waxaan isagu waa waashi weey marka tani isagii maaha waanu miir qabaa miirkiisana waa qabaa muuqaalkana isagii maaha aad baa maaysatiin intii xumaanta faafinaysana waxaan leenahay adar waad la weydiinay bal wax yaroo kale bal ku soo yaricidiyo bal soo bandhiga annaguna waan ka hadli doonaa beentinana waan soo gudbin doonaa itina muuqaal muuqaalka ku xukumi doonaa xadkiga tegaya sidaa iyo amaana alla igama aha inaan difaacayo laakiinse runtu waa lama huraan aad baa u maaysatiin.